Soo dhawaada daawadayaal, wuxuu muuqaalkan ku saabsan yahay kana jawaabaya su'aasha ah: waa sidee hadday midoobaan dowladaha Islaamka marka la eego tirada dadka, awoodda ciidan, awoodda dhaqaale, awoodda cilmi, awoodda warshado iyo awoodda beerasho? Tusaale, waxaan hal dowlad ka dhigaynaa 57 dowlad ee ku midaysan Ururka Iskaashiga Islaamka, Munadamatu Tacaawun Islaami ama Organization of Islamic Cooperation. Haddaba aan bilowno. Dadka guud ee ku fadhiyaan dowladaha ku midoobay ururkan ee aan ka dhignay halka dowlad waa 31,999,346 kilomitir isku weeran, waxayna noqonaysaa muran la'aan dowladda ugu badka weyn caalamka, waxayna 7 jeer ku labanlaamaysaa dadka ay ku fadhiyaan dowladaha ku midaysan ururka midowga Yurub. Dadka ku nool 57 dowladood ee Islaamka ee aan ku midaynay halka dowlad waxaa lagu qiyaasaa 1,820,405,999 qof, ayadoona sidaas ku noqonaysa dowladda ugu dadka badan caalamka. Waxayna sidoo kale ka badan tahay dadka ku nool dowladaha ku midaysan ururka midowga Yurub, sida aqlabka ah dalalka Islaamka ee aan halka dowlad ka dhignay. 81% waa muslimiin, 14.7% waa kristan. Diimaha kale dadka haystana waa 4.3%. Dadka midowga Yurub 71% waa kristan, 24% waa mulxidiin, 1.8% waa muslimiin. Kuwa diimaha kale haystana waa 2.6%. Dowladda aan ku dhisnay muuqaalkan, dadka ku nool 14.7% waa kristan, halka dowladaha midowga Yurub muslimiinta ku nool ay gaarayaan 1.8%. Marka aan eegno dhanka awoodda ciidan, dowladda aan ku midaynay 57 dowlad ee Islaamka, ciidankeedu waa 4,752,400 askari oo diyaar ah, halka ciidanka kaydka ay gaarayaan 2,444,307 askari. Haddaan eegno qaar ka mid ah hubka dowladdan, waxay yeelanaysaa 20,066 taangi, 462 doomaha dagaalka, 2,117 helikopter, 4,587 diyaaradaha dagaalka, 120 oo madaxyo nuugleer ah. Dowladaha China, Ruushka iyo Mareykanka dowladdan waxay ka badan yihiin madaxyada nuugleerka, gujisyada caadiga iyo kuwa qaada madaxyada nuugleerka, iyo dayax gacmeedyada ciidan. Dhanka dhaqaalaha, marka aan eegno dowladdan, wax soo saarkeeda gudeed ee maaliyadeed waa 19,432,561,000,000 oo doolarka Mareykanka ah, waxayna caalamiyan galaysaa kaalinta saddexaad, iyadoona ay ka sara marayaan dowladda China iyo midowga Yurub. Marka aan eegno dhanka cilmiga, waxaa dowladda aan ku midaynay 57 dowladood ku yaala 3,807 jaamacadood, waxayna kaalinta labaad ka galaysaa dowladaha ugu jaamacadaha badan caalamka. Dhanka wax soo saarka warshadaha, marka aan eegno gaar ahaan dhanka naftada, waxay dowladdan maalintii soo saartaa 37 milyan oo barmiil oo nafta ah, muran la'aan waa kaalinta koowaad ee caalamka. Ugu dambeyn, marka aan eegno dhanka beeraha, waxaa laga beeraa masaaxa ama bad gaaraya 3,09,406 kilomitir oo isku weeran, waana dowladda koowaad ee caalamka ee bad intaa la'eg laga beerto. Marka aan soo ururino macluumaadkan, labeyntu waa haddii ay midoobaan oo ay hal dowlad noqdaan 57 dowlad ee ku midaysan Ururka Iskaashiga Islaamka, waxay noqonaysaa dowladdaas dowladda koowaad ee dhanka badka, dowladda koowaad ee dhanka dadka, dowladda koowaad ee dhanka ciidanka, dowladda saddexaad ee dhanka dhaqaalaha, dowladda labaad ee dhanka cilmiga, dowladda koowaad ee dhanka warshadaha, iyo dowladda koowaad ee dhanka beerashada. Haddaba haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar si aad ula socoto muuqaalada kale.